ogayay hore xuquuq liisanka xisbiga mucaaradka ee Uud Umar Daahir cilmi ahna xilligan siyaasi madax banaan oo maanta wareysi gaar ah telefishanka caalamiga ah Star TV ugu waramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu horeen bay siyaasigu istuul taagay xaaladda xurriyadda hadalka ee Soomaaliland ee xilligan wallahi arrimaha xuquuq liisanka ee maanta marxaladda maanta ay Soomaaliland ku jirto runtii wax dhaaf weeyay wax lagu qiimeyn karo ma garanayo marka aad eegto afkaartii maaragtay ama raayigii uu qofku abirayay marka aad eegto ama xisbi mucaarada ka soo jeedo ama yaano shakhsiyada dastuurka siiyay inuu qofku xurriyadul qawl helo qofkiina waxa weeye iyadoo sharci loo marin ayaa la xiraya dhibaatooyinka kale jira waxa kamid ah shaqaalihii warbaahinta ama shaqaalihii mihnadooda ahayd maaragtay saxaafadda ayaa ninkii qof cabiray ra'yigiisa ka duubay wax ama urur wax sameeyay maaragtay ka soo duubay wuxuu arkay soo duubay ee maqlay soo duubay ayaaba la xirayaa iyadoo wax waarana iyo wax la loo helin isla markaana xukuumadda wax ku talaabsanaysa inay warbaahinta lafteeda xayiraad ku soo rogto markay heerka marayso wax lagu tilmaami karaa ma jiro boqolaal bay kor u dhaafinta maanta waxa uu xidhan dhanka kale siyaasiga madaxa banaan ee Umar Daahir cilmi maran wax ka weydiiyey sida uu arko xeerka ismaamulka degmooyinka gobolada dalka ee golaha wakiilada ay meel mariyeen waxana uu ku jawaabay xeerka maamul goboladeeda la ansixiyay weyn ognahay xeerka Hargeysana Maroodjeex 19 degmo siiyay ee siiyay maarkii burco 22 degmo ee siiyay Ceergaabo intaa in leeg Sool iyo Awdal ka dhigay wax yar oo kooban ama Awdal waxa la yiri 12 degmo waxaan arkaynaa golayaashii baarlamaanka yaanu adeega maamul fuliyaan ama adeeg sharci dejineed u fuliyaan oo iyagii isku marano istaweeyo ila waxa marka xaaraalgu imiga guurtidi iyo wakiiladiba isku haysta xeerki golayaasha waa arin nasiib darro weyn waa nasiib darro ku dhacday Soomaaliya bay intan oo kaliya tama ahayn sidoo kale intii wareysiga gaarka uu sinayay telefishanka caalamiga ah Star TV siyaasi Umar Daahir cilmi waxa uu kaga hadlay arimo dhowr ah oo ay kamid ahay sida tan waxaan ku darayaa arin ku saabsan iyo dad innocent ah oo maanta hadli kareynin oo aan wax adeega ku qabin dawladnimo oo maanta khayraadkii iyo macdantii inta gaalo lagu soo heshiyey maagsay buuraha lagu tagayo laga guranayo oo iyagoo og buurta siimoodi wasiirkii hore macdantu inuu maanta yaanu guriga Mareykanka ku leeyahay aanad malayn karaynin ee ku dhistay shirkadaha la keenay dalka oo aan ahayn shirkado muxtarif shirkado muxtarif aan ahayn oo iyagana lagu baaranayo dadka wasiirkan oo imiga jooga macdanta biyaha macdanta tamarta maxay ahayd oo isku haybiyay wasiirka toban baaqiga haray ayuu isaguna ka doonayaa waliba waa gobolkan oo waxaan ka hadlayay gobolada kale lama qabaan roble mining company baa la siiyay 200 km lugaya bakinta u dhaxaysa iyo 200 km laga siiyay kuwii baa dadkii ka kaceen waa ishaan ku aanaa fokuskan ku aanaa runtii waa Cumraan Xuseen Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Boorama.